munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga iyo guddoomiye hore ayaa ka dhacday xarunta guud ee komishanka maamul wanaagga ee Hargeysa. Munaasabada xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, ku-xigeenka garyaqaanka guud, xubno ka tirsan komishanka maamul wanaagga iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Marwo Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Profeser Axmed Xasan Ibraahim ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha xil wareejinta, waxaana yidhaahdeen guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga isaguna loo doortay waa sunnaha dowladnimada oo wax nagu cusub maaha. Annagoo awalba qalanka u xilsaarayn inaan xilka u kala wareejino hay-adaha dowladda ee kala duwan, maantana inaanu annagu xilkii la kala wareegno wax cusub maaha, waa wax noo soo jiray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan wax legasiya u reebo aniguna intaan joogo. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac, ku-xigeenka garyaqaanka guud Xuseen Maxamed Jaamac Balal iyo Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad oo ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa dhammaantood waxay ka hadleen qiimaha komishanka maamul wanaagu u leeyahay qaranka. Anagu markaan soo shaqo tegayno warqadda madaxweynuhu maanu eegnaa, laakiin isagu waa inuu de komishinariskiis ka eego. Marka runtii taasi waa arrin runtii sheegaysa afar qodoba waaweyn. Kow, good governance-ka waxaan la yidhahdaa bilariskuu ka kooban yahay ama dhidibada uu ku taagan yahay maamul wanaagu in runtii iyagu dhexdoodu ay isla xisaabtamaan. Haddaan iyaga dhexdooda isla xisaabtan ka iman, lama xisaabtami karaa marka hay-adihii kale dastuuriga ahaa ama hay-adihii kale qaranka. Anigu labada nin xilka la wareegayba saaxiib baan lahay gaara, si fiican baan u garanayaa. Liban waxaan filayaa in lagu celceliyay liban xil la wareegi maayo. Qorshe iyo xafiisu marka horeba qayb ka ahaa oo runtii uu afar sano ku dhawaad kasoo shaqaynayay guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo intaaba haykalka shaqee socotay uu qayb ka ahaa unbaa maanta uu liban halkii kasii wadayaa. Dayib in xilliga lama wareegaye isla shaqadii uu daybhayay ayuunba horta qayb kasii ahaanayaa. Shaqooyinka waxaa dila keligii toosiga, waxaan kula dardaarmayaa inuu team work oo ku shaqeeyaano taladana la wadaago, xeerku wuxuu farayna la eego, dowladnimadeennuna skeletonkeenu uu dhisan yahay qoloftii, laakiin ruuxdii ayaa u baahan in la xoojiyo la nooleeyo. Guddoomiyii hore ee komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa u mahadceliyay shaqaalihii muddadii uu xilka hayay ay soo wada shaqeeyeen. Waa shaqaal runtii aqoon leh oo tayo leh oo jaamacada ka baxay oo runtii komishanku weliba dad badan oo ka midana uu geliyey tacab badan oo jaamacadahooda runtii uu geliyey taabaro geliyey. Waxaa runtii aanu qayb ka nahay mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda saan sheegay, oo iyana muhiim ah inaanu maanta guddoomiyaha shaqaalaha joogo oo halkayga deyl kasii wada dhiibaan. Waxaa kaloo runtii ka jira mashruuc labaad oo la yidhahdo mashruuca gafeerneska gurga fairneska, amba mashruuc imanka bilaabmaya oo 2022 bilaabmayay, waa kan guddoomiyaha la fadhiya isagana runtii shaqooyinka ugu dambeeya socday iyadoo bilaabmayaan ay runtii inaga soo galeen Christmaskii, waxaas inaga soo galeen oo fasaxii, laakiin bishan labaad badda hawshoodii halkasii wada doonaan guddoomiyaha shaqaalahana ay ka wada shaqayn doonaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee komishanka maamul wanaagga Somaliland. Waxaa nasiiba wax weyaan guud ahaan guddida ka la bedelo iyo ka loo dhiibaaba inay bor yihiin hay-adda ugu sarreysa xafiiskan inay tahay awoodda ugu sarreysa xafiiskan leeyahayn ay tahay guddida. Marka aynu guddidii yahay shaqooyinka wixii aynu qabanaynayna de sidaan wadajir ugu wada qabanayna gacmaha isku haysano baynu soo haysanaa insha allah bismillaahi kariim. Xafiiskan waxaan ku bartay waxa weeyaan samirka, waxaan ku bartay waxa weeyaan xikmadda dowladnimadu ay u baahan tahay, waxaan ku bartay waxa weeyaan isu soo dhaweynta, waxaan ku bartay qof waliba wuxuu dhigtaa inay u yeelaan qofka mas-uuliyad loo dhiibaana wuu ka duwan yahay oo waxa xisaabtiisa ka badan. Marka inuu ilaahay xisaabta iyo siro inaad igu ducaysaan. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.